مسكو أركتا دال آد أفربضان كل جوسي حنون مرقة أو كوكو أو كحنونة يسوس أو كلي تلف حنون هذا بفيتامين دي جا أيا هوسيا مركز سذي أيا سرع أو قاد كرتا وحن كل وذاك دونا عنتوين دبيعة أو أتقول جا كهري كرتت أو أتكو كردين كرتت فيتامين دي جا شركة جا سي أدوك بوكستت حنون كي دال كي يسوس أو كلي تلف كل جوسي حنون عنتوين كاس وعنتوين مر والبعد هذي كرتت أو أديج آدن فهن سنين إن أتكهري ست فيتامين دي sababtoo ah hadii aad ogaan lahayd waxaad ku dadaali lahayd isticmaalka cuntooyinkaas si aad uga bogsatid dhibaatooyinka caafimaad oo ka haysta vitamin D-gaaga oo hooseeya marka inta aan idin faahfaahin mowduucan fadlan muqaalka like saara like waxa ay noo tahay dhiirigelin sidoo kale ta si share garee si ay dad badan uga faa'iideystaan page-kanana follow soo daa si aad uga mid noqotid asxaabta ku xiran page-kan mahadsanid ugu horeyn vitamin D iga oo yar waxa aad kala kulmi kartaa xanuun aad u fara badan adigoo aan fahansanayn inuu vitamin D gaagu dhacsan yahay vitamin D gaagu markuu ku dhacsan yahay waxaad isku arkaysaa daal aad u fara badan hurdadii inaysan kugu filnayn oo hurdadu ay aad kugu yartahay hadii aad seexatid waqti badana in aad dareemaysid in hurdadii kugu yartahay oo aad seexatay saacado yar sidoo kale waxaad isku arki kartaa laf xanuun aad u fara badan lafihii inay ku qafiifaan oo aad u nuglaatid in aad jabtid waxaad kaloo isku arki kartaa murqago حنون دال يو حد سكو أرك كرتاج كل جوسي حنون مركا إن هدي أد استعمال شد عنتوين كان أن هاد كوشي جا يو حد وجبت بعد كرتا فيتامين دي جاي إن وصل هاصل يعني مركا عنتوين كسب حقيقة قوينهن شان عنتا إلى اللي عنتا عنتا وعنتا ذا أي كدم بيسنا ويك مهم سنت هاي فيتامين دي جل جه لنا وسيك لبدينها عنتوين كسنا وحد كمد أه هيلب كجدودن إن أد استعمال شد هيلب كجدودن وحأوكا عاونا يا إن أد كهشت فيتامين دي حد في عنا أو أد وجبت بعد كرتد إن أد داويين استعمال شد لقيها لفيتامين دي جسدي إن أد استعمال شد إن فيتامين دي أو كني نية سدوا قلتة إن عن تذكر كلا وكيه دي كرتد وح أي تهاي فيشك ولي بنوع عن لو يقان السالمون فيشك أد أي وح على وجه لا حد في عن أو فيتامين دي oo kaan caawinaya in aad uga maarantid daawo inaad isticmaashid salmoonka marka aad isticmaalaysid hawada isticmaalin saliid intaad karkarisid inaad ku ridid waxa wanaagsan qofka in uu uumiteeyo oo qaybta ofanka uu gashto si ayadoo cuntadii ay tahay cunto aad u wanaagsan ama kalluunkii uu yahay cunto aadan dhibaato kale oo caafimaad aadan ka dhaxlaynin aad u isticmaashid oo aad uga heshid waxyaabihii aad uga baahnayd sida vitamin D inaad uga heshid vitamin D kaliya lagama helo waxyaabo kale oo aad u fara badan oo macdan iyo vitamins kalena waa laga helaa laakiin waxa ku badan salmoonka vitamin D ayaa ku badan sidoo kale salmoonka waxaad ka heli kartaa omega 3 fatty acid kaasoo asna ah duxdii een fishka ama malayga waana faa'iido aad u fara badan oo caafimaad ayay leedahay omega 3 fatty acid waxa ay u wanaagsan tahay maskaxda wadnaha xididdada dhiigga lafaha dhamaan ayay u wanaagsan tahay cuntada kale oo aad ka heli kartid waxa ay tahay mushroomska sababtoo ah mushroomska waxaa ku jira amount fiican oo vitamin D ayaa laga helaa marka hadii aad ku dadaashid isticmaalka mushroomka ayadana waxaad uga bogsanaysaa vitamin D-gaagi inuu san noqonin mid hooseeya vitamin D-ga waxaad kaloo ka heli kartaa ukunta ukunta waxaa laga helaa vitamin D xaddi fiican ah waliba waxaa wanaagsan ukunta markaad isticmaalaysid inaad biyo ku karkarisid kadibna aad isticmaashid qaybta jaalaha ah qaybta jaalaha ah waxaa ku jira xaddi fiican oo vitamin D ayaa laga helaa sidoo kale ta qaybta cadaanka ah xaddi yar ayaad ka helaysaa laakiin waxaa ka badan qaybta jaalaha ah marka isticmaal ukunta si vitamin D-gaagu u noqdo mid sareeya caafimaadkaagana uu u wanaagsanaado vitamin D waxaa kaloo laga helaa yogurtka yogurtka waxaa ku jira amount fiican oo vitamin D ayaa ku jira sidoo kale waxaa laga helaa vitamin B ayaa laga helaa minerals ayaa laga helaa ama macdan ayaa laga helaa marka ku dadaal isticmaalka yogurtka sidoo kale caanaha hadii aad caadiga ah isticmaashidna waxaad ka helaysaa vitamin D xaddi fiican ah vitamin D waxaa kaloo laga helaa cheese-ka ama farmaajada ayaa laga helaa noocan loo yaqaano cheddarka waxaa laga helaa amount fiican oo vitamin D ah qofka hadii uusan heli karin kalluun ama fish uusan heli karin haduu isticmaalo cheese-ka noocan cheddarka loo yaqaano waxa uu ka helayaa vitamin D xaddi fiican ah wayna uga filan tahay in vitamin D-giisi uu soo laabto vitamin D-ga waxaad kaloo ka heli kartaa
أورنجيغا هدي أد استعماشد أورنجيغا عبتان هانا دو استعماشد أما أد عادي وعن تدبا وحد كهلي ساحد في عن أما أمان تفي عن أو فيتامين دي وحكلا أورنجيغا لغيهلا فيتامين سي معدنس أيا لغيهلا وحين أول أكسن تهي عافمات كتير كاغا سيدو قلت فيتامين دي وحا لغيهلا سيرياليس كأم عنتوين كان سيدا كونفلكس كأيا لغيهلا marka ku dadaal dhamaan cuntooyinkaas inaad isticmaashid si fitamiin D-ga jirkaaga uu u noqdo mid heerkii loogu talagalay gaara ee sidoo kale tee caafimaadkaaga jirkaaga uu ku noqdo mid wanaagsan xanuun badan aad uga bogsatid hadii fitamiin D-gaagu marka uu aad siiro u yahay uu dhacsan yahay waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid cirbadihiisa iyo sidoo kale kaniinigiisa marka ku dadaal inaad dhaqtar tagtid baaritaan aad soo sameysid oo fitamiin D-gaaga aad soo ogaatid si marka cuntooyinkaas aad ugu dadaashid isticmaalkooda fitamiin D-gaagan uu ku noqdo mid haay ah sababtoo ah fitamiin D-ga la'aantiisa shaqada jirka carqalad ayaa ku imaanaysa kalsiyamka iyo fosforki lama soo nuugi karo qaybta mindhicirada lagama soo nuugi karo hadii fitamiin D-ga jirka uu ku dhacsan yahay lafahaagii shaqadoodiina aad ayay hoos ugu dhacaysaa lafti waxay ku noqonaysaa mid khafiifa marka si aad dhibaatooyinkaas oo dhan uga badbaadid isticmaal cuntooyinkan waa cuntooyin gurigaaga aad ka heli kartid waa cuntooyin available ah waqti kasta waxay kaliya kaaga baahan yihiin in aad ku dadaashid isticmaalkooda sidoo kale khudradda cagaaran waa laga helaa green vegetables ku dadaala isticmaalkeeda si caafimaadkiina jirku u wanaagsanaado sidoo kale vitamin D waxay meesha ugu muhiimsan oo laga helo waa qoraxda marka dadka inta badan aan joogin wadamada qoraxda aan lahayn ama wadamada qoraxdoodu ay aadka u yartahay waa inay ku dadaalaan isticmaalka cuntooyinka laga helo vitamin D-ga si vitamin D-goodu u noqdo mid wanaagsan marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduucii aan uga hadlayay cuntooyinka aad ka heli kartid vitamin D-ga waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid si share gareysid si ay dad badan uga faa'iidaystaan beejkanana aad follow soo tiraadid si aad uga mid noqotid asxaabta ku xiran beejkan waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh